boqorka dalka Jordan Abdullah Labad ayaa ka digay qorshaha Israel ay ku goosanayso daanta galbeed uu hoggaamin doono dagaal weyn isla markaasna boqortooyadiisu ay ka fikiray wax kasta oo ay ku jirto in ay ka baxdo heshiiska nabad ee ay la gashay Israel sanadkii 1994 ma doonayo inaan hanjabaad sameeyo ama base abuuro jawi muran base waxaan ka fikiraynaa wax kasta ayuu boqor Abdullah u sheegay wargeyska Daris Beagle ee Jarmalka mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada ah inuu ka baxo heshiiska wada Araba Jordan ayaa Israa'il iyo daanta galbeed la wadaagta xuduud 305 kilometir ah waxaana wada shaqeynteeda aad uga faa'iida militariga iyo sirdoonka Israa'il dawladda isbahaysiga ah ee Israa'il ee uu hoggaamiyo Benjamin Netanyahu ayaa la filayaa inay ku dhaqaaqdo qorsha ay ku sheeganeysa madaxbanaanida dooxada Jordan iyo deegaanada Yuhuud ee ku yaala dhulka Falastiiniyeenta iyadoo Mareykanka uu taageerayo waxaana ku raacsanahay dalalka badan oo Yurub ah inay iyo beesha caalamka in sharciga cidda ugu awooda badan aan lagu dabaqin bariga dhexe ayuu yiri boqor Abdullah isagoo intaasi ku daray in xalka labada dal uu yahay qorshaha kaliya ee horey loogu socon karo boqor Abdullah ayaa sidoo kale isweydiiyay ayaha dawladda Falastiin ee fadhigeedu yahay Ramla maxaa dhici doona hadii dawladda Falastiin ay burburto waxaa jiri doona qas iyo xagjirnimo dheeri ah oo ka dhaca gobolka hadii Israa'il ay goosato daanta galbeeda bisha July waxay hoggaamin doontaa dagaal weyn oo ay la gasho boqortooyada reer Haashim ee Jordan ayuu yiri Abdullah Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud wararka Television-ka Caalamiga Star TV